برنامجكم وحافظ ضيصي حوالاتها وشركة حوالاتها عالمي قائل لدن إكسبرس لدن إكسبرس ولقوا مرمان لدن إكسبرس ملقوا يسو آدمي dadkuna waa ku ladnaaday oo lillaahi bay ku shaqeysaa qorshahooduna waxa uu yahay ku dirso hadaa doontana uga qaado 3 daqiiqo iyo wixii la mid ah shirkadda xawilaada ee ladan express laamaheedu uu ku yaalo meelo badan oo dunida ah waxay shirkadaha kale uga duwan tahay ladan express iyadoo lacagaha gaarsiinaysa guri kasta koob kasta iyo waliba geedka hoostiisa ladan express بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين ولله شرفت الأميال والبادوني ذا كجوكتان وحد مركة لكسو دواتان برنامج كني قيمها بنا مقعيسو أها نور الإسلام أهد مالين والباو التلاذة أهل كان أتكدى وانجرتين وبرنامج ديني أها نوغوتا لقلني إن وللها أن إلهي سبحانه وتعالى كوضا حسوسانو نفتايدا إيا نفتي نبا سي أن حريركا إلهي سبحانه وتعالى للي نهاي نفتينا أي أنقوطو ميد ورب ميد مروال با حسوستيدا أما حسوستيسو أي كوبادان تهاي وأي قفكا مسلمكا أهي وقفكا مروال با إلهي سبحانه وتعالى حريركا أولالي هاي عزبونيسيو تاس أيينا تهاي سببتا مسلمين تأيود كذان شن وقتي مالينكي صلادها واجب كأه سيحرير كأد إلهي للايذهي ومر والبا كوغوسو عزبوناده قلبي قاقنا وقوينادو هدبا مانتا إن شاء الله تعالى موضوعنا برنامج كنور الإسلام موضوعا انكاقه اللينا مانتا وحا وكوسا بسانيهي وليقا إلهي درتي وحما أغتكتي أما ما إسكا قديسي وحانو كسوا قادن دونا إن شاء الله تعالى حديث صحيحة أو النبي محمد صلى الله عليه وسلم سوبناها أو كل إيهاي من ترك شيئا لله عوده الله خير من قفكي أغتغ وح إلهي درتي إلهي أياسينية وح كواناكسا شيئا حنقط بالود وقفك أوغو أي إلهي درتي هاها تقفك قف حميي oo arrinkiisa uga sabray ama uga tagay ilaahay dartii ama ha noqoto shay qof wax gubayay oo qalbigiisa gubayay ilaahay dartii uga tago taas ayaa ah xadiiskan waxa uu ka hadlayo ee usubanaha sallallahu alayhi wasallam oo na tusayo nabigeena wuxuu mar walba hogaan noogu ahaa in uu na tuso tubta toosan ama dariiqa anaga ay dani noogu jirto haddaba walaalka muslimka ay walaasha muslimada ahay waxa mudan qofka muslimka inuu ahaado qof ilaahay subxaanahu wa ta'aala amarkiisa qaato kuna sabro si uu qofka uga mid noqdo kuwa maalinta qiyaamaha ahlu jannaha ah ee ilaahay subxaanahu wa ta'aala qiimaha iyo haybada uu siiyay ku raaxaysta kuna farxa si aad uga mid noqoto haddaba marka dadka maalinta qiyaamaha marka ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo ahlu jannaha jannada u ogolaado marka ay jannada galaan wanaaga iyo nimcada ay helayaan waxa kamida inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala salaamaya oo halkaas ay tahay meesha inooga timid salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo aan maalin walba isku salaano waa salaanu ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku salaamaya ahlu jannaha وطن قرآن كحتى ربي وكل يهي سلام عليكم بما صبرتم ماشا سوحاتك أركي سامركا إن أي تهي سلانتا إيادنا ميتقي مبادن حدبا إن مانتا وحانو إن شاء الله تعالى سوقادن دونا أو أنو برنامج كو سوقادن دونا قصة إيادو تابان إيسا أو صحيحة أو إيادو مركا كو سابسن نين علماء أما ميتكمد أها سلفكي أمدن صومري oo ugaga tagay maal ilaahay dartiis isagoo dhibtoon ayuu maal waxa uu ugaga tagay ilaahay subxaanahu wa ta'aala dartii qisadan waxa qoray kitaabkiisa ku qoray ibnu rajab waxa uu ku qoray kitaabkiisa la yiraahdo dabaqat al-hanabila dabaqat al-hanabila uu ku qoray kitaabkiisa waa ibnu rajab kitaabkaas ayuu ku qoran tahay meeshaas ayaa marjac ahaan ugu noqon kartaa
hadii aad qisada u baahan tahay insha allahu tacaala. Waana qiso ku tusaysa faa'iidada ay u leedahay qofka muslimka ahi in uu ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uga tago. Waxayna qisadani waafaqaysaa xadiiskii hadda aan soo sheegnay ee nebi muxamed sallallahu calayhi wasallam uu ku leeyahay, man taraka shay'an lillaah, qofkii uga taga shay ilaahay dartiis, ilaahay baa siinaya wax ka wanaagsan, rabbi ayaa ugu bedelayo shaygaas aad ka tagaysid. Dhib kasta u qab, baahi walba u qab, arrin walba maarata ha kuu hayso, laakiin adiga waxaa loo baahan yahay ka tagitaanka aad ka tagayso inay noqoto liwajihillaah, ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis inaad uga tagtid. Matalan, qof baa ku xumeeyey, adoo arkaya qofka ka aarsan karo ayaad waxaad ugaga tagtay ama aad ku ilowday ilaahay dartiis. Haddaba dhibkaas uu kuu geystay dheef ka wanaagsan ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu bedelayaa. Adoo gaajaysan oo dhibtoon ayaad xoolo xaaraana aragtay, xoolihii baa waxaa uga tagtay ilaahay ku abuurtay dartiis ayaa uga tagtay. Waa sifaha qofka mu'minka ah. Waxaa xaqiiqo ah inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu bedelayo wax ka wanaagsan. Insha allah markaan qisadan dhamayno kadib waxaan walaalaha u furi doonaa qadka taleefanka si aan isku weedaarsano oon u kala faa'iidaysano bal qofka macquul ma tahay ama qofka sideebu ugu suurtagalaysaa inuu wax ugaga tago ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis. Qisadanise siday kuu gaartay ma laga yaabaa inay wax kaa bedesho? Insha allahu tacaala waxaan ilaahay weydiisanaynaa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa khayrka iyo wanaagga qalbigooda uu gaaro, markaasna ay nolosheeda wax ka bedesho. Waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og waxa annaga ay dani noogu jirto. Taas ayaana qur'aanka aad uga helaysaa in qisas badan ay ku soo arooreen nolooga sheekeynaya nebiyaal wax qabsaday, arrimo qabsaday, ma aragtid shakhsiyaad wanaagsan wax qabsaday, qoomam wax qabsaday, dad ilaahay ku caasiyey wanaag ay gaareen, dad ilaahay ku caasiyey oo ma aragtay iyaga marka aan la abaal ma aragtay wanaagoodii marka adduunka uu kusoo degdegin, laakiin qur'aanka ilaahay uu ku sheegay in janna loogu abaalguday markaa janna loogu bedelay suurta bridge oo kale. Waxaad arkaysaa asxaabul uquduud oo kale marka laga hadlayay qisas, haddana sidoo kale qur'aanka waxaa ku jiro qoom dulmi galay isla markiiba laga aaray, sida ma aragtay qoom luud oo kale dulmigii ay geysteen in laga gooyey, cadaabka adduunka loogu soo dadajiyey nabiyullaahi luud, ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey reer nuux oo kale. Marka intaasoo dhan qur'aanka ku jirtaa qisaska, macnaha ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qur'aanka suuratu yuusuf oo kale ilaahay uu ku sheegay inay tahay qisada ugu wanaagsan, waxaad ka faa'iidaysanaysaa waxyaabo badan, nimcooyin badan, wanaag badan baa ku jiro. Marka qisaska ma ahan oo kali ah in la iska dhageysanayo, laakiin cibra ku jirto oo la rabo qofka inuu wax ka qaato, naftiisana ay tahay inay wax ka bedesho. Marka walaalayaal, insha allahu tacaala waxaan u galaynaa qisadani. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay waxay qisadani qabsatay isagana ka waramaya waa sheekhan magaciisa u yahay Abubakar Al-Ansari Al-Bazzaz baa la yidhaahdaa. Waxay ka dhacday qisada magaalada Maka xilliga ay dhacday, waxay ahayd xilli la gudanayay axkaamta xajka, oo xilli xajka ay ahayd la gudanayo, oo markaa magaalada ayaa ka dhacday. Waxaa jiray buu leeyahay isagaa ka sheekeynaya. Qisadana waxay ku soo aroortay saan hore u sheegnay kitaabka magaciisa la yiraahdo maaragtay Dabaqaat Al-Xanaabila oo Ibnu Rajab uu markaa soo guuriyey oo isagu kitaabka uu ku qoray. Waxa uu leeyahay sheekhan Abubakar, waxa uu leeyahay maalin baa gaajo daran baa iqabatay buu leeyahay, aad baan u gaajooday ayuu leeyahay, gaajo xoog badan ayaa iqabatay buu yiri. Markaas baan gaajadii u adkaysan waayey oo gurigaygii ayaan joogi waayey, waxaan go'aan ku gaaray buu yiri inaan magaalada usoo baxo bal si aan dadka uga helo wax aan cuno. Gaajadii ayaa isoo saartay buu leeyahay sheekhii. Waxa uu yiri bannaanka ayaan usoo baxay, markaan soo baxay dariiq ayaan waxaan ka helay buu yiri cooshad yar ama weel yar, bahal yaroo sidii boorsad ah oo ay ku jirto silsilad dahab ah iyo lacag dinaar ah ay ku jirto ayaan helay buu leeyahay. Markaan helay waan furay buu yiri lacagtii iyo dahabkii baan arkay, waan soo qaaday. Inta aanan in yar lasoo dhaqaaqinba waxaa wadada isagoo ordaya oo qayliyaya soo maray nin oday ah oo da ah oo markaa wariwirsan ama neefturaya oo ku qaylinaya, man wajada kiisan, yaa arkay kiis ama bahalka yar boorsada yarta ah
alaabta igu jirtay. Man wajada kiisan sifaatahu kadaa wa kadaa buu yiri. Kiish yar oo ay igu jirtay, markaa boorsad yar ama bahal yar ay igu jirtay, yaa arkay buu yiri, oo maaragtay nuuca iyo nuuca u yahay. Yaa arkay buu yiri, waxa uu yiri qofkii arkay buu yiri, walahu qumsatu mi'ata buu yiri, waxaan siinayaa 500 oo maaragtay diinaar baan siinayaa buu yiri. Oo markaa lacagta diinaarka oo lacag xoog badan ahayd xilliga, baan siinayaa buu yiri qofkii arkay. Wuxuu yiri ninkii baan maqlay, waan u yeeray buu yiri, xaafadii baan geeyey buu yiri, waxaan ka baraystay buu yiri maaragtay kiiskii, kiishkii iyo waxa ku jiray, iyo inta ay ka koobneed, nuuca ay ahayd. Sifiya ayaan weydiiyey buu yiri, sifiyabu wuxuu iigu sheegay buu yiri sida ay ahayd ama sidii saxda ahayd ayuu iigu tilmaamay. Waxa ku jiray dahabka, ku jiray lacagta, ku jirtay wixii oo dhan buu ii sharxay buu yiri. Markuu intii ii sharxay, aan ogaaday buu yiri inuu isaga leeyahay. Aniga waxaa ii haysay buu yiri gaajo daran, oo waan u baahnaa lacag aan wax ku iibsado iyo xoolo aniga aan yeesho buu yiri. Laakiin markaan arkay ninkan odayga ah sida uu u walwalsan yahay, waxaan go'aan ku gaaray buu yiri kiiskii inaan ugaga tago oo aan siiyo isaga Ilaahay dartii. Markii aan siiyey buu yiri, buu igu yiri 500 oo diinaar uu ballanqaadayey, oo uu dhahayey walahu waa uu leeyahay qumsatu mi'atan diinaara, 500 oo kun oo diinaar baan siinayaa, 500 oo kun oo diinaar buu ii soo saaray buu yiri si uu abaal gud igaga dhigo, maadaama wax ka dhumay aan u helay oo aan siiyey walwalkii aan ka qaaday. Laakiin waxaan ku yiri buu yiri markuu ii soo taagay, wallaahu laa ilaaha illaahu, waxa uu yiri waxaan ku dhaartay wallaahu laa ilaaha illaahu, waxaan ku dhaartay ilaahay, ilaaha xaqa lagu caabudo maahan, ilaah kale uusan jirin, ayaan ku dhaartay buu yiri. Shilin kaa dooni maayo ama diinaar kaa dooni maayo, waxba kaama doonayo, waayo ilaahay dartiis ayaan kuu siiyey, cidna abaalgud kama doonayo buu yiri. Ilaahay baa abaalgud ka doonayaa, isaga ayaan ka rabaa inuu abaalkayga ii gudo, adiga waxba kaama doonayo ayaan ku iri buu yiri. Ninkii waa uu isku dayay buu yiri odayga ahaa inuu igu qanciyo inaan qaato 500 oo kun oo diinaar, maadaama silsilad dahaba oo qaali ah oo qiimo weyn ugu fadhiisa isaga aan u helay, meeshana uu qariib ku ahaa magaalada Maka, uu nin qariiba ku ahaa ama nin markaa ku cusub uu ku ahaa. Waan ka diiday buu yiri, waxaan ku celiyey buri intii ahayd wallaahu laa ilaaha illaahu, ilaahayga xaqa lagu caabudo, ilaah kale, ilaahay mooye, ilaah xaqa lagu caabudo baan ku dhaartay, inaanan kaa doonayn buu yiri, waxba aanan kaa doonayn, ilaahay dartii baan kuu siiyey. Ninkii aad buu u yaabay buu yiri, iga tegey. Markuu ninkii odaygaha iga tegey, gaajadii i haysayna ay sidii ii hayso, ayaan wuxuu yiri waxaan go'aan ku gaaray bal in aan magaalada ka tago, aan meel xeeba baan aaday buu yiri si aan doon uga raaco, bal si aan badda ugaga tallaabsado oo aan tuulo kale u tago ama meel kale aan u tago, bal si aan ma aragtay noloshaydii ay u badbaado, wax aan cunana aan u helo. Markii aan yimid buu yiri xeebtii ama baddii, doon baan soo raacay buu yiri. Markaan muddo saarnayn baddii aan ku jirnay, doontii ayaa duufaan qabsatay oo dabeel daran ayaa qabsatay, markaabay burburtay buu yiri. Loox ka mida doontii ayaa aniga ii go'day buu yiri. Markaas bay marba dhinac, marba dhinac, marba dhan ii tuurtaa buu yiri, labada saddexda dhinac, afarta jahabay ii kala tuurtaa buu yiri. Aad baan ugu wareeray buu yiri. Markaas bay aakhirkii waxay igu soo tuurtay buu yiri meel maaragtay xeeb ah oo tuulo ah, dad ay degan yihiin dhul markaa xeebeed oo dad ay degan yihiin ayay igu soo tuurtay buu yiri. Meeshii baan ku soo degay buu yiri, waxaan la kulmay buu yiri dad muslimiin ah, laakiin diintii aanan aqoonin oo cilmi aan lahayn, macallinna aanan haysanin, dadkii baa isoo dhaweeyey, cunno ayay isiiyeen, masjidkii ayaan galay buu yiri, masaajid meesha ku yaallay ayaan galay buu yiri, waxaan bilaabay buu yiri inaan qur'aankii akhriyo. Markay qur'aankii maqleen,
ayay igu soo yaaceen buu yiri, way igu soo kala carareen. Waxay igu yiraahdeen, Qur'aanka miyaad garanaysaa? Noo akhri aan ku dhagaysanay bay igu yiraahdeen buu yiri. Qur'aankii baan u akhriyay buu yiri, ilaa dadkii tuulada joogo dhan ay igu soo yaaceen bal si ay u dhagaystaan. Haddaba waxaa dhacday buu yiri, sidii ayaan dadkii isku barannay masaajidka ayaa waxaan ka dhex arkay buu yiri, musxaf yar baa la ii sheegay oo duq ah oo muddo yaallay oo keligiis masaajidka ka yaallay. Musxafkii ayaan soo qabsaday buu yiri, ama kitaabkii, inaan akhriyo ayaan bilaabay buu yiri. Markaan akhrintiisa bilaabay bay igu yiraahdeen, Qur'aanka miyaad garanaysaa sida loo akhriyo oo kitaabka looga akhriyo, nabar sida loo akhriyo ayay igu yiraahdeen. Waxaan bilaabay buu yiri inaan kitaabka akhriyo. Goor ay dadkii tuulada oo dhammi caruurtoodii ii keensadeen, kuwoodii doonayay Qur'aanka inay bartaan igu soo xirmeen buu yiri. Sidii ayaan dadka isku baranay buu yiri, tuuladiina aan ku dhex galay dadkii baan aada isku jeclaanay buu yiri. Markaan muddo la joogay, dadkii waxay go'aan ku gaareen inaan la joogo iyaga aan ka mid noqdo. Waxay ii soo jeediyeen buu yiri fakar ah in ay ii guuriyaan. Waxaa jirta bay igu yiraahdeen gabar agoon ah, rajana ah, aabbaheed u dhintay, hooyadeedna aysan noolayn, aabbaheedna uu maal ugaga dhintay. Aan kugu darro gabadha, ma doonaynay inaad naga tagto. Waan ka diiday buu yiri, laakiin iyaguna waxay xoogga saareen sidii ay arrinkan igaga dhaadhicin lahaayeen, oo aan u guursan lahaa oo aan u degi lahaa si aan uga mid noqdo magaaladoodii ama tuuladoodii dhulxeebeedkii. Aakhirkii waan ka yeelay buu yiri, waxay ii soo guuriyeen buu yiri gabadhii quruxda badneed ayay ii soo guuriyeen buu yiri. Markay gabadhii ii keeneen oo ay ii soo guuriyeen buu yiri, bal gabadhii waxay xiran tahay silsilad qurux badan, silsiladdii dahabka ay markaan arkay ayaan eegis ku bilaabay buu yiri. Dadkii la joogay ama gabadha ii keenay ayaa igu yiri, maxaa ku helay sheekh? Gabadhan yari waad bahdishay, oo maxay tahay sida aad u eegaysa dahabka? Miyaadan gabadha rajo ka lahayn? Markaan baan ugu jawaabay yiri, waxaan eegayo ma ahan dahabka, ee waxaan garanayaa buu yiri dahabkan. Silsiladan ayaan aqoon u leeyahay, qiso ayaana dhex martay buu yiri. Qisadii buu ugaga sheekeeyey ninka odayga ahaa dhex martay iyo isaga, iyo qisadii oo dhammaystiran isagii odayga dhex martay ayuu uga sheekeeyey. Markuu intaas yiri, dadkii waxay bilaabeen tahliil, ashhadu an laa ilaaha illa allah bay bilaabeen dadkii inay dhammaan ku wada dhawaaqaan. Takbiir, allahu akbar, allahu akbar bay dadkii haddana ku celceliyeen. Markaa bay haddanina tasbiix, subxaana allah bay dadkii ku qeeliyeen. Wuxuu yiri, aniga waan yaabay buu yiri, dadkan waxaa ka keenay afkooda tahliishan, tahliil, takbiir, tasbiix, laa ilaaha illa allah, allahu akbar, subxaana allah. Dadka waxay ugu celcelinayaan ayaan la yaabay buu yiri. Goor ay dadkii oo dhan isku soo yaaceen, waan weydiiyey buu yiri. Markaa bay dadkana iiga warameen bay yiri, waxay ka keenay buu yiri. Waxay igu yiraahdeen, gabadhan aabbaheed maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxa u baxay magaalada Maka si uu xajkii usoo guto, laakiin katiinadan iyo lacag baa ka dhuntay. Markaas buu waxa uu nooga sheekeeyey nin dhalinyar oo uusan nin ka qayr badan isaga ka hor uusan arkin, oo markaa usoo helay xoolihii, dahabkan, silsiladda dahabka iyo lacagtii, isagoo qariib ku ahaa magaalada. Marka uu isku dayay inuu wax siiyana waa uu ka diiday, wuxuuna ugu jawaabay, allah dartii ayaan aniga kuu siinayaa xoolahaagii kaa lumay, ilaahay ayaan abaalgod ka rabaa, adigana wax kaama rabo. Haddaba odayga waxa uu ku ducaysan jiray in uu maalin un ku arko, oo waxa uu dhihi jiray, ilaahayow na jamci aniga iyo isaga, macnaha na kulansii, ilaahaw na kulansii, oo kulankeena sabab aniga iyo ninkaa dhalinyarada ah. Waxa uu ku hami weynaa in gabadhiisa caruur uu ka haystay inuu adiga maalin un kugu daro, sida ayuu ku hamin jiray. Inkastoo uu maanta dhintay, haddana ducadiisii allah
subhanahu wa ta'ala allaha soo ah fa'alun lima yurid maanta waa uu aqbalay inkastoo uusan dunida ku noolayn oo gabadhiisii adiga ayaa nasiib u yeeshay in aad guursato waxa uu yiri shaqi sheekh abubakar al-ansari al-bazaz oo qisada isaga ay ku dhacday isaga ka waramayo markay dadka inta ay ugu yiraahdeen indhahaygii ilma ayaan ka celin waayay buu yiri waan ilmeeyey oo aan ooyay buu yiri waxay sida ahaato gabadhii waan guursaday buu yiri oo ilaahay laba wiil buu iga siiyey buu yiri aakhirkii magaaladii ayuu waxa uu ka noqday xaakim judge ayuu ka noqday markaas buu yiri mar walba labadii wiil ayaa mid baa iga dhintay buu yiri haddana mid kale iga dhintay buu yiri ilaa xaaskaygii wanaagsanaydna ay iga dhimata buu yiri waxay gaartay buu yiri heer mar walba dadka ay sadaqada marka laga qaadayo aan lacag xoog badan siiya buu yiri markay i weydiiyaanba xoolahan intee ka keenta asxaabtayda markay igu yidhaahdaanna dahabkii ayay ka soo hartay ayaan ku oran jiray buu yiri sidaas buu aniga ilaahay xoolihii ii dhaxal siiyey iina barakey waayo wiilasha dhaxli lahaa way ka hor dhinteen gabadhii way gooriyootay silsiladii waagii uu ilaahay dartii ugaga tegay ayadoo kombliit ah shantii boqol uu ilaahay shantii boqol oo kun oo diinaarna alla dartii ugaga tegayna ilaahay ayaa maanta waxa uu siiyey ayadoo ka qayr badan ka barako badan ka sharaf badan raalli ahaanshaha ilaahayna xambaarsan haddaba qisadan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa walaalayaal xadiiskii aan soo sheegnay ee nebiga sallallahu calayhi wasallam uu oranayay man taraka shay'an lillaah qofkii ilaahay daraaddii shay ugaga tago ama wax ugaga tago isagoona ay waxba ugu laabnayn laabta sabab kale ama shay kale inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelayo wax ka qayr badan haddaba walaalka muslimka ahow walaasha muslimadda ahay haddii uu jiro shay aad jeceshahay oo adduunye ah oo markaadani ay kugu jirin hadday tahay balwad hadday tahay waxay doontaa ahaato adigaa naftaada garanayo ka fakar bal qisadanna eeg xadiiska nabigana eeg sallallahu calayhi wasallam waayo nebiga waxa uu mar walba noo tilmaamaa tubta toosan iyo dariiqa annagadani ay noogu jirto waxa uu nebigaaga qiimaha iyo quruxda badan ku leeyahay man taraka shay'an lillaah qofkii ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ugaga tago shay cawadahu llaahu khayra min ilaahay baa ugu bedelayo wax ka qayr badan nebiga hawadiisa kama hadlo ilaa hadalkiisa waa waxyi haddaba walaalka muslimka ahow addoonkii rabbiyow haddaad balwad leedahay ogagahar ilaahay dartii rabbi ayaa marka waxa uu kugu bedelayaa meel ka qayr badan waxaadna ogaataa sigaarka iyo jaadka iyo wax walba oo wakhtiga kaa luminaya qur'aanka rabbi waxa uu leeyahay ilaahay takrifalka ma jeclo wuuna reebay haddaba soo ma ogid waxyaabaha israafka ah xoolahaaga aad ku takrifalayso oo aad si qalada u isticmaalayso inuusan ilaahay raalli ka ahayn ilaahayna uu kaaga caroonayo balwad walba oo aad leedahay dani ay kugu jirin ilaahay dartii ugaga tag haddii uu arrimi ay meel kaa haysato ama qofi si uu kaaga caraysiiyey ama qofi aad si wax idinkaga dhexeeyaan ilaahay dartii ugaga tag qofka oo ku ilow una cafi waayo qofka muslimka ah ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu yahay walkaadibiina alqayda inay yihiin kuwa carada qarsado walcaafiina caninnaas dadka cafiyo haddaba si aad u noqoto qof dadka cafiyey caradiisa qarsaday arrinkaas ilaahay dartii ugaga tag haddaba haddaa tahay qof qabyaaladda ay la weyn tahay diinka ilaahayna ay qalbigiisa ku yar tahay markaan saas leeyahay waxaa laga yaabaa dad inay jiraan aad ugu dooda qabyaaladda iyo qabiilka laga yaabaa in yar in dikriga ilaahay xuskiisa ay hayaan in badanna ay ku weyn tahay qalbigooda inay waxdani ugu jiraan in waxdani aysan ugu jirin inay ku doodaan ama ay ka hadlaan ama ay waqtigooda ku lumiyaan laakiin ogow ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qofkii doonaya la kulanka ilaahay subxaanahu wa tacaala ama la kulanka rabbigiisa ha sameeya camal wanaagsan cidna yuusan ilaahay la shariig yeelin haddaba addoontii rabbiyey addoonkii rabbiyow ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku jecel yahay
ilaahay waxa uu kugu yeerayaa janno iyo meel ay dani kugu jirto, shaydaanna waxa uu kugu yeerayaa isagoo aran seexan habeen iyo maalin soo jeeda, soo jeedkiisana uu ku salaysan yahay siduu adiga kugu dhumin lahaa. Walaal kaga tag wax walba oo ay diintaada ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo aroorin, ilaahay dartii ugaga tag. Wax walba oo waqtigaada luminayana ilaahay dartii ugaga tag. Wax walba oo aad qabanaysa adduunye ku saabsanna ama waxa aad dadka u qabanaysana ilaahay dartii u qabo, ilaahay ayaa kaa abaalmarinayo. Madala haddaad tahay qof sadaqa bixinayo, ilaahay dartii u bixi. Haddaad ummad quudinayso, ilaahay dartii u quudi. Haddaad wax wanaagsan dadka u sheegayso, ilaahay dartii u sheeg, ilaahay dartii u samay. Ha ku raadinin magac iyo darajo iyo sharaf bani aadam aad ka hesho. Waayo xadiiskii nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa uu ahaa, markuu qofka ilaahay jeclaado, ilaah waxa uu la hadlayaa Jibriil, waxa uu ku leeyahay Jibriilow, jeclow fulaan, anaa jeclaade. Heer lagaa jeclaado, dhulka oo dhan baad gaaraysaa. Waayo addoommanka ilaahay baa xukuma, ilaahay baa abuurtay, qalbigoodana ilaahay baa gadgadinaya, ilaahay baa ah midka quluubyada dadka gadgadiya. Ee adiga hadafkaada ha ahaado hoosha aad qabanayso inaad ilaahay dartii u qabato si aad ku gaarto ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Haddaba waxaan filayaa insha allahu tacaala qisadeennii inaad wax badan maanta ka faa'iidaysateen, naftaydana ay ka faa'iidaysatay, annagoo dhanna ayna anfacday. Insha allah waxaan u furaynaa walaalaha qadka taleefanka haddii uu jiro qof su'aal qabo ama jeclaan lahaa inuu barnaamijka Nuur Islaam maanta ka qayb qaato isagoo la socda waxaan uga hadlaynay ama barnaamijka mowduucan maanta uga hadlaynay oo ku saabsanaa siduu qofka ilaahay dartii ugaga tegi karaa wax isaga markaa naftiisa ay jeceshahay. Waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay dadka inay ku jiraan dad naftooda caabuda. Waayo nafta meesha u tilmaanto ama jacayl ay ugu muujiso ayuu qofka samaynayaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qadka wuu go'ay, haddii uu jiro qad kale insha allahu tacaala. Waxaan jeclahay walaalaha inay mowduuca fahmeen isaga aanu ku ekaano insha allah. Asalaamu calaykum. Wuu go'ay xagga farsamada inay tahaan umalaynayaa, laakiin hadday jirto qof kale. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Injineer, xagga inaad farsamada fiirisaan jeclaan lahaa insha allah. Asalaamu calaykum. Alaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaat. Walaal magacaaga noo sheeg. Walaal waxaa lagadaa Maryan. Maryam miyaan is Maryama? Maryam, Maryam. Maryam xagee naga socda walaal? Holan walaal. Haye walaal, waad la socotay maanta mawduuca? Haa, waan la socday. Waa aniga waxaan weydiinayaa sheekh, waxaan ku weydiinayaa walaal, qof aad sadiiq aad ka dhiganaysid oo xumaantaada ka shaqaynaya. Marka qofka ma ilaahay baan ku dhaafaa mise waan ka aarsadaa? Maxaa tala iga siinaysaa? Mise ilaahay baan ku dhaafantun dar ilaahay oo saaxiibtinimadiis aan sidaanu qalbiga ugu fiicnaadaan. Marka macnaha adiga dhibkaa uu ka shaqaynaya miya? Aan dhibteeda ka shaqaynaya anigana, waa aad baan u jecelahay oo wanaaggeygaan ka shaqeeyaa. Marka qofka maxaan ku samayn karaa? jawaabay insha allah. Wala jazakallah khayr Maryam, shaashada kala socodoonta insha allah. Salaamu alaykum. Salaam waraxmatullahi wabarakaat. Maryam khayr badan allah siiyo. Qadka xigaan u gudbeynaa haddii uu ku jiro qof kale. Asalaamu calaykum. Alo. Asalaamu calaykum. Walaalaha waxaan ka codsanayaa in marka hore TV-ga la gaabiyo si aan isku maqalno, taleefanka aan iskaga maqalno insha allah. Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam walaal, fiican tahay? Alxamdulillah. Magacaaga walaal? Walaal Faadma la dhahaa. Waxaan rabay telefoonkaada su'aal, waxaan rabay TV-ga aan rabin inaan ka sheego inaan ku weydiiyo. Okay, markuu barnaamijka dhamaado isla markii ku soo celi insha allah. Ya walaal? Ayo way walaal. Jazakallah khayr Faadma. Asalaamu calaykum. Qadka xigaan u gudbeynaa insha allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaalaha TV-ga iska gaabiya insha allah markaadna soo wacdaan si uusan taleefanka idinkaga go'in. Ama asalaamu calaykum.
والله تي فيك اسكا قابي ما يعينوش يا اخي اخواني تي فيك اسكا قابي ان شاء الله ان قد كحيقا نقود بينا السلام عليكم السلام عليكم علاد انا جرتان امنا انا انجنر كو جاقرين دونا ان شاء الله قد كحيقا نساقنا بالايقين هدي او كجير قف اي اسور تقلي السلام عليكم الو السلام عليكم السلام عليك السلام اخي مرحبا السلام عليكم السلام عليكم تي في اسكا قابي ورا تي في اسكا قابي اخواني كلين تي في اسكا قابيه سي ان اوغا فايديسانو وقتيغا ان وحن اوغد بينا قد كخيغا السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته هيا ما عقنو شيك بالخير الله يكسيه السلام عليكم تي في شيخ البريدي ها انا قاعد الله الله يسام مصطفى كو الله تي في اسكا قابي ولال ها السلام عليكم السلام عليكم السلام مقعاك ايش اقول لك والله انا الله يرحمك امال حقا نسعد ولا وقتي ربنا يدين امال وكجو اي قد خيغان او غدبينا السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام مقعاك ولا ناديه حقا نسعدي هرجي هيا نادية سؤال مسا محاكو درسان لايد والله السؤال ميا قبطة جايز عن قبط وحن ودادا وحن كيه لشيط ألاب قفك لهنا مقرنين محاكو بسمي أمركا ودادا ألابك هشي قفك لهنا مقرنين سيد هرقيسي أنا جوكتا سوماهن هيا إن شاء الله والله كاي جواب دونا إن شاء الله جزاك الله خير السلام عليكم السلام عليكم هاي يا والله ما يمقشا محمد جام بدن انه كجرى تليفونك السلام عليكم عليكم السلام ما قاعد اقول هلا هلا وانكم مقلاتي والله روح بالي لبرشلونه وبحي تي في اسكا داور تليفونك كل صعب تي في اسكا قاعد والله ايوه تي في يا تي في قاعد السلام عليكم وعليكم السلام وبا حق انا صعد والله والله برتنا كار صاليه برتنا والله برتنا كار صاليه حقنا نسوا تي في اسكا قاعد والله حقنا نسوا والله برتنا كار صوايا برتنا بلان ها برتنا هاي ها برتنا ان شاء الله والله ويلا انا لا عاصي وانا ما حكو سميه ويلا دشا عاصي كوغا هاي هاي ان شاء الله والله كل طال دونا ان شاء الله تي في انا لا سكون دونتا جزاك الله خير السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام تي في اسكا قاوي مقعاك شي يا مقعاك السلام عليكم ها وعليكم السلام تي في ما اسكا قاوين كرتا ها هيا مقعاك شي شيخ اولا الربع ها مصطفى كل هذا يعني جيبها كل هذا مقعاك شي هذيك ولالو حقا ربا وحنو سنعين ايسا دئيس ان شاء الله ايه ما يعاقي مشيقين فاضم حق رشاق فاضم حقا نسو عدي حمرا كان سوعا فاضم حق رشاق واي حمرا كان سوعا هاي فاضم ورال ان شاء الله الهي اكو حمر مقدشو هاي الهي اكو عافية جزاك الله خير وكوسو دعين دونا قد كحيقان اقود بينا السلام عليكم عليكم السلام تي في اسكا غابي عودكا كور وقاد مغا عاي شيك هالو ها وانكو مقلا تي في اسكا غابي تليفونك يقلا هادل ها اول ابو حكويتني سؤال ها يا مغا عاي شيك ولا مره هوري هالو مغا عاي غاسيا غاسيا انت نغا سوقدي يا
Somaliland. Haye Somaliland walaal haye soo daam xay weydin lahay. Ee walaal waxaan doonayaa maxaa raacdayay su'aashaydu waxa weeyaan gabadha waxay sameysay shugu xayeen shugu shaydan bay adeegsatay walbay wala qaaday. Ee aasiya barnaamijka ma la socotay? Maanta waxaan kaga hadlaynaa qofka siduu naftiisa wax uu jecel yahay oo dani isaga ay ugu jir naftiisa ay jeceshahay uu iskaga joojin karaa. Marka ma ku saabsan tahay gabadha? Haye haye soo daa walaal. Halo. Haa waan ku maqlaa aasiya. Gabadha maxaa raadayay falka ay ula kacday sidee aniguna ma kaqiyeen. Ma ka aasiya. Yaa la wadaaga mise waan iska. Haye haye walaal waan ku sheegi doonaa inshaAllah. Okay, insha Allah ta'ala telefoonada intaas wax yar ku hakinayna walaalahaana soo wacan insha Allah in marka hore su'aalahoodii iyo marti talooyinkoodii ka jawaabi doona telefoonka kadib waxaan soo noqon doonaa telefoonadii ugu dambeeyay waqtigu aadna u yar walaalahaana waxaan ka codsanaya qof walba markuu TV ga soo wacayo ha iska gaabiyo TV ga hadda rabto inaad dhageysato marka telefoonka dhigto kadib haddu ismaqli doonta insha Allah Maryan oo hole naga soo cad waxay tiri qof aan saaxiibnahay aya dib igu hayo ama dibkay ka shaqeynay bay tiri marka in maxaan sameeyaa marka laba sababba way in laba shayba waa sameyn kartaa oo ay ku furan tahay mid koowaad waxay tahay inaad maarto qofkan isku dayda wuxuu kugu sameynayo inaad isaga ka dhaadheeciso inuu iska daayo isaga aysan dan ugu jirin adiga marka laga tago inaad si degan ugu sheegto si jacayl uu ku jiraad ugu sheegto samir uu maart ay ku jirtaan ay maart aad ugu sheegto taas faa'iidada ka dhalinaysa waxa laga yaabaa inay noqoto faa'iidada ka iman karto hadda ku hormarna in qofkii aad isaga ka badbaadisay dambi uu gali lahaa oo marka adiga mashquulka adiga uu kugu hayo ama uu kugu mashquulayo adigana waxa ogaataa cid wax ka qaadi karta ma jirto dadko dhan isku dayaan inay wax kugu sameeyaan waxba kama sameyn karaan haday dadko dhan isku dayaan inay wanaag ku sameeyaan waxba kuma sameyn karaan laakiin ilaahay wuxuu ku gartay ayaa un kugu dhacaya ama aad ku sugnaanaysa laakin si dadaal meeshu u yimaado qofka walaalka ahaana aad fidna uga ilaaliso waxa isku dayda inaad qofka si gooni ah ula taliso oo isaga si aad ugaga nabadgeliso adigana aad kaga nabadgasho dib isagana aad dibka aakhiro iyo fidna adduun kaga iman karta natiijada xun aad u keento ay uga iman karto si aad ugaga celiso la tali adoo markaa ka duulayo xadiiskii nabiga sallallahu alayhi wasallam waa sil man qadaa wa'fu man dalamak iska cafi qof ihriiri qofkii ku gooyo cafi qofkii ku dulmiyo cafinta qofkaas aad cafisay waxay keenaysaa waxyaabo badan oo qofka aad wada qabsanaysaan inay sii socoto ama wax weyn baad mustaqbalka sii qabsataan ha ahaato dacwada aad wada samaysaan ama ghayri wanaag aad wada samaysaan arrimo adduun oo ilaahay raalli ka wada qabsataan ayaa idiin sii soconaysa laakiin adiga marka carood qofki isagana qalad uu kaa galay aad ka aarsato waxay noqonaysaa qofki adiga isaga cilaaqadii ama xiriirkii aad lahaydeen inay xumaato waxaana ka faa'iidaysanaynaa runtii nabiga sallallahu alayhi wasallam nabiga saxaabadiisa dhexdooda waxaa ku jiri jiray rag aan saxaabada lagu tilmaami karin laakiin xilliga saxaabada joogay munaafiqiina nabiga isagoo garanayay oo ilaahay u sheegay buu haddana dadka kama soo dhex saari jirin oo dadka kama uusan dhex saarin fursad buu siiyey oo markaas sidoodii ayay ku dhex jireen laakiin tilmaama ayuu sameeyey middaas waa midda isku day qofka walaalka inaad badbaadiso oo isaga aad ka qabato dhibka inaysan dan ugu jirin aad u sheegto si isaga aad khatar ugaga ilaaliso oo aad u badbaadiso adiga marka ilaahay dartii aad qofka qisadeena maanta waxay ku saabsanayd man taraka shay'an lillah qofkii ilaahay subxaanahu wa ta'ala dartii wax ugaga tago ilaahay baa ugu bedelay wax ka qeyr badan dhibka qofkan uu kugu sameeyey ilaahay dartii aad ugu samirtay adiga ilaahay ayaa kugu bedelay guul ka weyn oo ka qeyr badan horena way u dhacday insha Allah adigana way ku iman doontaa talabaad ay ku furan waxay tahay inaad qofka adoon cuqdad aanan u haynin ilaahay dartii aad ugu samirto oo qofka aad iska ilaaliso isaga aad iskaga fogaatid saaxiibtinimadiisana aad iska joojisid haddii wixii ay tahay fidno macsi hadday tahay ama wax ilaahay uusan raalli ka ahayn qofkan hadduu kugu sameynayo ama dhibaatooyin ama xumaan hadduu qofkaas kugu sameynayo adoo la rabin inaad qalbigaada xumaan ugu qaado una ducaysid in qofkaas
أتساس سميسو إن شاء الله تعالى إلهينا هكوا فجيو وحي أيضاني كوجرتو إن شاء الله تعالى ورالكاسنا إلهي سبحانه وتعالى ينوي ديننا إنو سوهنونيو نادي أهر جيسان نغسو وعلي ألاب بانجيتك كهلاي بيتري مركا محان سميا وقصادي حدا أن كهل ديني أشاقي أبو بكر الأنساري البزاز ما أرتي مغالدا مكا alaabti ninka odayga dahabkii iyo silsiladii dahabka ayd iyo 500,000 dinar lacagti tirada banaay 500,000 dinar la siin rabay ilaahay dartii uu uga tagay waxay alaab dhuntay qofkii iska lahaa markuu arkayna farahu ka saaray isagoona abaal gud aan ka qaadanin waa ka qaadan karta qofka isaga wax ku siiyo oo ku garto abaal gud ahaan islaamku u ogol yahay laakin adiga waxa ku haboon ilaahay dartii inaa uga tagto xoolahan aad jidka ka heshay adaa garanaya naadiya noocayhiin iyo waxayhiin adiga ilaahay aan is og laakiin waxa ku haboon magaalada aad joogtid masaajidka u dhow inaad geysid si loo naadiyo ama idaacadda aad geysid magaalada Hargeysa idaacaday leedahay hadaa joogtid ama Soomaaliland meesha joogto Hargeysa tiri idaacaday leedahay in idaacadii laga faafiyo TV-yada iyadoo la sheegin wixii ay yihiin laakiin arab meesha ay meesha ku dhunto inay jirto qof iska leh haday alaab ka dhunto xilliga shaad sheegaysa سيدي عدي خينون كرا علماء ويدي قاب كمارك لكن وقاب كاس بعد قلنا دين إيسا مساجد كات جين إيسا أما ماشي ما أرتي إن أحد جين إيسا ضد كمارك علماء ها ألابت إن المهم قف إسكلا لره دي سو كود دال إلهي سبحانه وتعالى ألابت إلهي قدرت أو جتك تينا إلهي بق يدوك خير بدن كوجو بدلي دونا إن شاء الله تعالى إن وايو قف مركو وح وجتكو إلهي درتي قصدي أم حبيبة الرملة بنت أبو سفيان أنا روجا شاكيني إن سيرة مركا أرضو حبشية دينين كذي ودين تكبحي ويرى أما دين تي دا كريستيان كا أنا جا أن كل نقضي صقل أما دين تي كريستيان كا جلين صقل أما أنا جا إسلام كوا كبحي أو أديجا أنا دو أسفرينا مركو يرى واحد دار بدا أنت دين تي دا قيمة لا كبح لاي إن دين كذي يضع جعل إلهي درتي وجاتك تو لكن إلهي محق وقبل جذي الله أكبر إنه إلهي سبحانه وتعالى زوج وجدجو خير وخلق الله أشرف المرسلين أذي أنيق المؤمنين تأدون كرنا إن هواي النقطة أمهات المؤمنين كي إن كان من نقطة أي كتر سنواته بو إلهي سبحانه وتعالى أجرتي هذا ومركا حنكده لها ألعبتاس إلهي درتي وقفك إسكلا للرادي إن شاء الله تعالى مركا ويسنا حكم كذا علماء كوشي قدونا أذا إسكلا هندونا وهدي مركا لوايي قفك إسكلا إلهي سبحانه وتعالى سيدنا تكوجرته هاكوا فجيو إن هواي وبح ليرادو بنتنا نغاسو وقدي ايادو waxay leedahay in wiilba igu caasiyay marka maxaan sameeyaa hooyo horta habaalki habaarkeedo qatar waa halis in ducadeedana waa ajib sidoo habaarkeedo ajib u yahay oo halis u yahay ay ducadeedana u weyntahay oo hada aragto in runtii bukhari hooyadiis oo kale markuu in laanta soo yar hooyadiis baa u ducaysay heer ilaahay subhanahu wa ta'ala ducadeedii uu aqbalo muddo kadib indhihi loo fiiqo إن دعي إله سبحانه وتعالى دعاء إن ركوا في خي إن ويل كسو هنونينا إلهي وحب الله ما أهن ويا النبي قال الله الله وحالو ويري مركو إسكو ضيئ إنو أذيركيس سواء إسلامك وكسو جيدة وضد بضان وقال ديها ملاح حوق وصاري إلهي با سبع سماوات كالسو هدلا وحاليري إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء أذيق قفك ربتد ما هنونين كرتد لكن إلهي با إساق قفك جعليا هنونيو لكن أذيق حلقان روا إنا تكد داشد sidii wiilkaaga caasinimada uga bixina uu ooysid inuu wiilkaaga soo hanuuno inaad u naxdo in wiilkaaga asaga adiga darta adduunka uusan ugu qaribmin adduun aakhirana cadaab uusan u galin wiilkaaga u nax inuu Ilaahay subxana adiga caasinimadu kugu haayo adiga hooyada waad u sabreysa oo waan ogna hooyo Ilaahay subxana wa taala ayaa naxariis qalbigaada noo dhigay Ilaahay ha barakee Ilaahayna ha kuu soo hanuuniyo laakiin ha ka quusanin inaad u duceysid wiilkaaga salaad walba markaad xasuusato mar walba aad kaliga tahay إلهي أبري إلهي نؤويدي إن شاء الله تعالى قرقا قنا ذكرك إلهي هكوبطو إلهي أيانو كوويديننا إنو إلهي سبحانه وتعالى ويلك هذا كوسو هنونيو حقا لتوسو إن فاضمو أحمر نغسو عدو حيتري وان حنوسانا هاي إلهي سبحانه وتعالى هكو عافيو إلهي أيان كوويديننا إنو عافيمات دقدق إلهي أكسيو آسيو أو صمالينا نغسو عدي أيضان وحيلا ذهي قبر baay xumaysay in waxyaabo xun xun bay ugu sameysay marka maxaan ku sameeyaa marka adiga waxaan ku leenahay xiriiri qofkii ku gooyo afi qofkii ku dulmiyo in ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu jecel yahay ku carada qarsado oo marka dadkana iska cafiyo
iskaafi baan ku leenahay insha Allah ta'ala. Waxaan isku daydaa qofka waxa sadeeyta wax macsi ah oo Ilaahay u san raali ka ahayn waxay kugu sameeyneeso inaad walaal ka waanisid u ducaysid. Hadii marka aad aragto qofka inuu ka soo noqonaynin Ilaahay darti qofka ogaga har oo iska gooy ka fogow inta ka fogaan kartid iskana ilaali adoo qofki dhibaato gaarsinin. Haday tahay waxaana marka wax dadki dib u keeni karana dadkana ogaga dib. Haday tahay wax mujtamac dib u keenaya oo halis ah umada dib u keenayo oo aad ogtahay, laakiin ha ku degdegin. Waxaan iska hubi waxay tahay in adiga shakisa laga yaaba insaanka uu shaki badan yahay. Iska hubi insha Allahu ta'ala. Waqtigo aad noogu yar, labadii telefoon ugu dambeysay ayaanu qabanaynaa insha Allahu ta'ala. Waqtigo gabagaba labadii telefoon ugu dambeysay ayaanu insha Allahu ta'ala qaban doonaa. Haduu qof qadka ku jira. Asalaamu alaykum. Asalaamu alaykum. Asalaamu alaykum. Walaal magacaaga? Magacaygu waa Mahad. Mahad, intee laga socdo walaal? Walaal subxaanood, qaadan sid. Haye walaal, su'aashaada maxay tahay? Walaal, su'aashaydu waa fikradda waa sidii dadka kale ee calaamada meel ka helay markaana wax iskale marka maxaa waana isticmaalay. Waana isticmaashay miyaa? Ah. خلاص ان شاء الله هي ولا الوكا جوابي دونا تي في انا قال صعود دونتا جزاك الله خير قد خيغان او غدبينا وقتي اد نو وير ان شاء الله تعالى ان سؤال شي يقود تلفنك او دنباي ايانو كدغينا ان شاء الله تعالى. السلام عليكم. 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 ها ولا العتك كروقد. ها ولا وعليكم السلام ورحمة. هيا عتك كروقد ولا ما يعين وشك. وقت كان وير ولا العتك كروقد ما يعين وشك. ولا يونس عارف راح. يونس حقنا يسوع دي. وانا كسوة ميلي لقردو قردو. يا. قردو قردو. قردو هيا ولا السؤال شو هذا محيطه. والله عشان نودينا إن شاء الله وحوي الناس وفق مراه وحاسي جاء بنقبي مرك أنا وقبه بنكسر وحنا هذه ميل مقرنا ساكب أحسن المجال دي عندنا بعدنا وحوي وحنا ميجي ولا كحيسي وقولي لا كحيسي والله يمكن أنا كحيسين بعدنا وحلا لا هذه ميلة كلا أو كم ذات ديجان كي وحنا كور هلا هنا كحيسين والله مقرنا ساكب كلي بعدنا مركز وحوي وحلا شيء إني تلاقوه أنا أفرج. أوكي وما صنتها ولا جزاك الله خير إن يونس خير الله سيوب حمودة إن تلفون التلفزيون ونغرس عندنا إن سؤال شيء سأي موضوع كاب حصنتها إن شاء الله إن ما حد يعني أوجد بينا ما حد سجل سيدو كلو حلنا نهاية وقت ونغير إن شاء الله حولها سنادي أنت هايسو أنت كلنا سيدو كسمين الله علماء أكتر جو كلا تشو وحن الله سبحانه وتعالى ويديننا إن وإله سبحانه وتعالى أنت حنوس النوع عافيه. إنتان هنوسنا إنه لا هنون كنقط كيا أما إنتان إلهي نبذ هنونيو إلهي سبحانه وتعالى حنودين إنه نقدر كوا وحول بق أو حن أيضا وجرن إلهي درتي وجهره بالود يا وحول بق دون كجرو وحن إلهي درتي وجهره وحول بق ونعكسنا إلهي درتي أصميه ويجساس عضو وحن كجها اللي دونا برنامج كنور الإسلام إن شاء الله تعالى ما لنت قيامها الله كلن كإلهي سبحانه وتعالى سدابو حالك أهن دونا انت ان كوكل مينو اسبوع دنبه واني اهولالك مصطفى يوسف علي وحي ان صحني الهي سبحانه وتعالى اكتساء اهاتي انت اقلدني انت انقلدينا وحي كاهاتي نفتي دي الشيطان. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.